munaasabad lagu soo dhaweynayay maareeyay ku-xigeenka labaad ee tiyaatarka qaranka oo lagu qabtay xarunta tiyaatarka ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa ka qayb galay abwaano, fanaaniin ka kala socda qaybaha kala duwan ee fanka, iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, qaar ka mid ah abwaanada iyo fanaaniintii ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in maareeya ku-xigeenka labaad looga baahan yahay in wax walba oo xumaan ah uu dareemo uu u dulqaato. Wax walbaa la soo maray, wixii dhici lahay way dhaceen. Mar kasta dulqaadka iyo adkeysashada iyo in aan wax la fiirfiirinin waxaa looga baahan yahay qofka mas-uulka ah. Mas-uul ma xanaaqo, waxaa laga yaabaa in lala xanaaqo haddii maamulkiisa dadka uu maamulayo uu qanci waayo, laakiin isaga mar walba waxaa ka go'an in uu wax isku tolo, wax jeexjeexid shaqadiisa maaha. Nahana Xasan Barrow, walaalo horta xilkaada Allah kula galab garo waa kow. Marka xiga Maxamed Xasan Barrow waa tiir ka mid ah tiirirka fanka Soomaaliyeed. Titul buu wataa la yidhaahdo Hobollada waa bari hooyadii fanka la yidhaahdo. Maareeyaha labaad Maxamed Xasan Barrow. Mar kale waxaan rabaa sacabku waa yar yahay, meel soo dhaweyseen si fiican u soo dhaweyseen. Maareeyaha labaad hambali baraana hambaliyo hambaliyo hambaliyo. Ugu dambeyn, maareeya ku-xigeenka labaad ayaa ka hadlay goobta isagoo sheegay in wax badan ka qaban doono howlaha loo idmaday. Intaan kooxda weli lay magacaabin buu saddex jeer ila soo hadlay, wuxuu yidhi kaal kooxda qabo. Markuu saa ileeyahay, dad baa waxay lahaayeen meeshaan nin baa haysta oo wax ugu tegi kara, baastoolad buu gacanta ku sitaa qofkii. War aniga Barrow haddaan isu tagno, Barrow wiilkaygu noqonaa sababtoo anaa ka weyno abwaankiisiiya. Waxaad ka maragtihiin Barrow inuu noqday wiilkii aan sheeganayay oo ina subihii yalaa. Anna noqon mayo aabe caasi ah, xaqiiq baan idiin sheegaa. Waa beri maanta waxaan joogaa booskii aabbahood, mana caasiyo kulligood. Munaa Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahin City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.